برو أردوينو LCD Display و10 كيشانات وحايدين سو دياري سومترونكس 10 كان وحان برد دونتا سيدا لسوو حرو LCD Display أو كردسان I2C إيو أردوينو سيدا أغو حر لهيد وآد أو تايب غران لهيد وحلا وحاد دمعدو سيو أغسو بحو LCD Display تسالهان وحان كو تايب غري السلام عليكم Somtronics. Assalam Somtronics. LCD display gan laba nooc ayaa jiro. Noocan wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaan I2C. I2C na waa communication protocol loo isticmaalo. Waxa uu leeyahay laba filo oo la yiraahdo SCL iyo SDA. SCL ka waxay ka taagan tahay clock-ga ama saacadda datada ay ku shaqeynayso. SDA na waa meesha laga gelin lahaa command-ka ama amarka laga siin lahaa microcontroller-ka si uu u display gareeyo waxa la waxa rabto. VCC waa power-ki plus-kiisi, ground-na waa minus-ki. LCD display-ga waxa uu ku shaqeeyaa 5 volts. Markaan fiirino afartaas pin uu leeyahay LCD display-ga, tan kuwa sida hore u soo sheegay waa VCC. VCC waxay tahay quwadda meesha aad kaga xirayso LCD-gas. Ground waa meesha negative-ka, VCC-na waa plus-ka. SDA waa meesha datada amarka uu ka qaato microcontroller-ka ku dhisan LCD-gas. SCL-na waa meesha saacadda signal-ka siinayso. Markaan isku xireyno LCD display-ga, aan ku xireyno microcontroller-ka loo yaqaano Arduino, 5 volt-ga oo Arduino ka imaanayso waxa ay ku xirmaysaa VCC-ga oo LCD display-ga. Waa line-kaas oo gray-ga. Ground-ka oo black-ga ah waxa uu ku xirmayaa pin-ka saddexaad sida aan video-ha idin ku tusi doono. Waxa uuna ku xirmayaa ground-ka oo LCD-ga oo ah black. Labada signal oo ku shaqeynaya I2C-ga waxay ku xirmayaan SDA-ga ka imaanayo LCD display-ga oo blue-ga wuxuu ku xirmayaa A4. A5 oo ah clock-gi SCL, signal-gi clock-ga aha, waxa uu ku xirmayaa green-ka, wuxuu ku xirmayaa A5. Marka sidaa ayaad isku xiraysaa. Si aad isugu xirto LCD display-ga aad ugu xirto microcontroller-ka loo yaqaan Arduino, waxaad u baahan tahay LCD display oo aan linkigiis hoos ku dhejin doono. Waxaa laga helaa Amazon iyo meelo badan laga helaa, eBay iyo Alibaba in all of those ayaa laga helaa. Waxaa kale u baahan tahay Arduino. Waxaan rajaynayaa markaan ina Arduino aad already aad haysato maadaama casharadii aad la socoto. Arduino wuxuu la imaanayaa USB cable, marka hopefully ayadana waad haysataa. Waxa kaliya aad u baahan tahay waxay tahay 4 fiilo. Afartaas fiilo waxa important ah dhinac inuu ka noqdaa dhidig ama female, dhinaca kalena uu ka noqdaa male, sidaan aan ku tusi doono video-ha soo socda, qaybta soo socoto. Marka afartaa fiilo ayaad u baahan tahay si aad isugu xirto LCD display-ga iyo Arduino board. Dhinaca Arduino board-ka wuxuu galayaa, wuxuu leeyahay dhinaca female ayuu ku leeyahay ama dhidig ayuu ku leeyahay. Marka waxaa galayo labka fiilada ama male-ka fiilada ayaa galayso. Haddana waxaan isku xireynaa LCD-ga iyo waxaan isku xireynaa Arduino board sida u jeedaan. Sida hore idin soo sheegay, LCD-ga wuxuu leeyahay SCL oo ah clock-gi, SDA oo ah meesha datada ay ka galaysay, power-ki iyo ground ayuu leeyahay, VCC and ground. Arduino waxaan kaga xireynaa sidaa u jeedaan, waxaan isticmaali doonaa A5, A4 iyo waxaan isticmaali doonaa ground-ka iyo 5 volts-ka ayaan isticmaalaynaa. 5 volts-ka waxaan ku xireynaa VCC-ga, ground-kana ground, SDA iyo SCL-na waxaan ku kala xireynaa LCD-ga saacadiisa iyo data-da. Waxaan ka bilaabaynaa ground-ka. Fiilooyinka aad u baahan tahay wuxuu leeyahay dhinacna wuxuu ka yahay female, dhinacna wuxuu ka yahay male, didig iyo lab haddaan soomaali dho u sheegno.
tan ugu horreysa dhinaca dhediga wuxuu galayaa groundka of LCD-ga, waxa uuna ku xirmayaa dhinaca labka ah, wuxuu ku xirmayaa qaybta groundka. Groundkina waa kan markii lagu tiriyo halkan, kow, labo, saddex, kan afraad, kan saddexaad ayuu noqonaya. Kan saddexaad ayuu galayaa VCC-ga, wuxuu ka tagayaa LCD-ga VCC-giisa, sidaa ujeeddaan. Waxa uu ku xirmayaa 5 voltska oo Arduino board. 5 voltska Arduino waa adigtaas ku aragtay, laakiin waxa markii hoos laga soo tiriyay connection-kan, kow, labo, saddex, afar, kan afaraad waay ayaa gelinaysaa. Waxa kaliya oo noo haray waxay tahay SDA-ga iyo SDL-ka. Waxaan ka bilaabaynaa SDA-ga. SDA-ga wuxuu leeyahay blue, fiilada blue-ga aniga isticmaalaya. Fiilada nooca rataa isticmaali kartaa, bal si aad u kala garato colors-ka samayso. Kaana wuxuu ku xirmayaa A4 ayuu ku xirmayaa. A4-na markii connector-ka hoose laga soo bilaabo, A4 wuxuu noqonayaa pin-ka labaad ayuu noqonayaa, sidaa ujeeddaan. Sidoo kale SCL oo saacadda LCD-ga waxa uu ku xirmayaa A5 fiilada greenka markaan isticmaalno, A5 ayuu ku xirmayaa. Marka sidaas ayuu u xirmay LCD-gii iyo Arduino. Si aan u isticmaalno LCD displaygas, waxaan u baahanahay inaan download gareysano library la yiraahdo Liquid Crystal underscore I2C zip file ah. Waan idin tusi doonaa sida aan u sameyn lahayn. Si aan u isticmaalno LCD displayga oo aan wax ugu qorno, waxaan u baahanahay inaan fahmno first of all sida uu u shaqeeyo. LCD-ga wuxuu leeyahay, waxaad ku qori kartaa 16 xuruuf ayaa ku qori kartaa ama characters. Waxa uuna leeyahay laba line, line-ka koowaad iyo line-ka labaad, sida picture-kan aad aga jeeddaan. Wuxuu leeyahay 16 column. Column-ku wuxuu noqonayaa dhirirka saas ah, kuwaas ayaa waxaan leenahay columns. Marka column 0 halkaa ayuu ka bilowdaa, waxa uuna tagaa ilaa 16. Column 0 also line-ka labaad, column 0 ayuu noqonayaa. Waxaan oo dhan waxaa la isku dhahaa column. Wuxuu leeyahay row, laba row, waana laba line. Row-gu wuxuu noqonayaa line-ka saas ah. Row 1 waa line-kaas, row 1, row 0 waa line-kaas. Masalanba, markaan rabno inaan ku qorno A, aan ku qorno meesha xarafka ugu horeeya oo LCD-ga, waxaan leenahay column 0, row 0 ayay A galaysaa. S-ka wuxuu u galayaa column 1, row 0. Haddaan rabno line-ka labaad inaan ku qorno, waxaan leenahay column 0 iyo row 1. S-kaas ayaa galaayo. O-da waxa uu galayaa column 1, row 1. Marka column 0, column 1, column 2, lasas ayuu u socdaa. Library-ga waxaan ka isticmaali doonaa lixdan shay ayaan ka isticmaalin oon u baahanay inaan hadda si aan u barano aan u fahmno. Kan ugu horey, command-ka ugu horey waxaa la yiraahdaa, ama programka ugu horey waxaa la yiraahdaa LCD begin 16.2. Waxaan u sheegaynaa LCD panel-ka in uu isticmaalo 16 xuruufood iyo laba line. Taas waa important inaa u sheegta si uu u fahmo sida wax ugu qori doonto. Marka waxaan leenahay 16 column iyo laba row, laba line. Waxaan kaloo rabnaa si xuruufaas aan u aragno nalka uu leeyahay LCD-ga oo loo yaqaano backlight-ka inaan daarno. Marka waxaan isticmaalaynaa LCD backlight. Marka waxaan leenahay on ama off, waa daari karnaa ama waa damin karnaa. Tan kale waxaan u baahanahay inaan u sheegno meesha uu ka bilaabayo xuruufaha lagu qorayo. Marka waxaan leenahay LCD set cursor. Cursor-ku wuxuu noqonayaa meesha uu ku toosinayo. Cursor wuxuu noqonayaa 0 and 0. Marka waxaan leenahay column 0 iyo row 0 ku qor. Marka A ayuu halkaas ku qorayaa haddii aan dhihi lahayn oo kale. Tan kale LCD set cursor 0 on 1, waxaan kaloo u sheegaynaa line-ka labaad
meesha uu ka bilaabanayo oo ah column 0 iyo row 1. Markaan rabno inaan wax ku tusno, LCD korkiisa wuxuu noqonayaa LCD print, datana waxay noqonaysaa wixii aad ku qori lahayd. Marka ku qor displayga, write to the display. LCD clear, tirtir displayga. Markaad rabto inaad tirtirto xuruufaha dhan, commandkaas ayaa garaacaysa, waa uu tirtiraya. Si aad hesho faylka library-ga aan u baahanahay oo liquid crystal-ka, waxaad taabgaraysaa liquid crystal i2c oo kuu soo baxaya. Markaad garaacdo, kan ugu horreeya wuxuu noqonayaa github.com John Rickman liquid crystal underscore i2c, kaasaa garaacaysaa. Waxaa kuu soo baxayo pagekaas. Adiga waxaad samaynaysaa, waxaad raadisaa code meesha greenka, code download, kaas ayaa kuu download gareynaya. And then you say download zip. Markaad download zip aad tiraahdo, waa kuu download gareynaya. Markii faylka aad download garaysato, waxaad furtaa Arduino programka ahaa computerkaaga. Marka Arduino aad daarto, waxaad tegaysaa sketchka. Marka waxaad leedahay include library. Markuu include library ku soo baxo, waxaad riixdaa add zip library. Marka waxaad raadisaa meesha aad ku download garaysatay faylkaas, ka raadso computerka. Most of the time wuxuu ku ridaa qaybta folderka downloadka la yiraahdo, maadaama Mac haysato iyo haddii aad PC haysato. Markaa faylka raadi, kiligarey, markaa waad haysataa library-gaagi. Markii aad dhamayso typing-ka aad dhamayso, markaa click the compile, you click the compile, the geedka falaarta compile, and then waxaad taabataa upload. Marka hadda wuxuu sameynaya programka iyo upload gareynaya, sida ka aragtaan screen-ka. Sida ujeedaana wuxuu qoray assalaam Sumtronics. Haddaan damco inaan bedelo hadalkaas, line-ka labaad ayaan tegayaa. Waxaan type garayn karaa wax alla waxaan rabo. Waxaan dhigi karaa hello Sumtronics, and then I'll just load it again, compile, and then put it again. Sida u jeegtaan, wuxuu garaacay hello Sumtronics. Haddii aan rabo inaan tirtiro hello Sumtronics, programka waxaan samayn karaa, inta uma baahni, waa tirtiraya. Waxaan garaacaya LCD clear. Markaan LCD clear aan garaaco, marka programka ayaan gelinaya. Marka hore waxaan sameynaya compile, it's done. Marka haddana upload, programka ayaan ku duubaya screen-ka. Sida ujeedaan, waa uu tirtiray screen-ki. Marka LCD clear, it clears the screen. Inta ayuu ku ogyahay programki.